وقمر وين وقمر وين وقمر سودا وين واش مدري اوفنيس وين هيدا هيدا نفسي كنديو ابو غريق حي daawadayaal wardag dagoon naga soo gaaraya dalkaasi jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxa uu sheegayaa in fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaani markaas isagoo cabsan lagu dilay magaalada Djibouti caasimadda dalka Djibouti arintan ayaa sababtay kadib markii uu ka soo baxay markaasii goob markaasii hotel ahayd kadibna uu soo raacay mid ka mid ah baabuur loogu talagalay ayaa waxa la sheegay in ay qabteen kooxo markaasii qaswadaryaal ah oo dhalinyaro ah kadibna ay Qamar Suugaani cunaha qabteen ka gadaal kadib markii ay moobilkii gudaanba ay markaasii kala baxsadeen sida muuqaalkan idinka muuqato oo laga qaaday arrinkan ayaa sheegaysa in Qamar Suugaani markii uu markaasii cabay ka gadaal kadib ay dhalinyaro qabatay kadibna ay markaasii jugujugaysay arrintan ayaa sababtay kadib markii Qamar Suugaani indho weytaba uu ku sugnaa dalkaasi Djibouti waxaana la sheegay inuu halkaas u joogay heeso uu ku amaanay madaxweynaha Djibouti aan markaasi dhamaan amaantiisu waa madaxweynaha markaasi sida boqortooyada dalkaasi Djibouti u joogay Ismaaciil Umar Geelle ayaa heeso uu soo waday ayuu indho weytaba halkaas u joogay arintan waxa si weyn loogu sababeynaya inay tahay markii uu cabay inuu xindaabkii xadkii intuu ka talaabay lay furtay kadibna halkaasi ka hadlayay muddo dheer sidaasina dadkii la socday ama se baabuurka u waday in ay dhowr jeer yiraahdeen arintan xuduud ayad ka baxsan tahay fadlan dib isku laabo arintan kada kadibna intaas ay san dhicin bal muuqaalka marka hore aan idin daawadsiyo muuqaalkaas oo ah muuqaal argagixiisa wata aan idin kala dhexbaxo وقمر وين وقمر وين وقمر سودا وين واش مدري اوفنيس وين هيدا هيدا نفسي كنديو ابو غريق حي فيش بتوي احترامه بالله عليك او ناني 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 انا حني غريق حي daawadayaal muuqaalka waa daawateen baan u maleynaya Qamar Suugaani oo indhuhu cas yihiin oo markaasii laba quraaradood qac ka siiyay waxaana macquul ah in mararka caadanka tahay in haddii suuqa ay kugu qabtaan ciyaalwaabadku in dhibaatooyin fara badan ay ku gaarsiin karaan sida Qamar Suugaani oo kale ku dhacday oo moobeelkii iyo sidoo kale naftiisiiba mahalka ay gashay bal daawadeer wixii war ee akhbaare ka soo kordha dib ahaan halkan idin ka soo deyn doonaa oo warbaahin toog news aniguna waa Cabdul Nadaara fadlan waxaan idin ka codsanayaa YouTube kana Hogol News iyo sidoo kale page kana Cabdul Nadaara YouTube kana subscribe noo saartan page kana follow iyo sidoo kale like waad ku mahadsantiin fadlan waxaan idin ka codsanayaa YouTube kana Hogol News iyo sidoo kale page kana Cabdul Nadaara YouTube kana subscribe noo saartan page kana follow iyo sidoo kale like waad ku mahadsantiin